أرحم بقى ونكسن كل مية هرية كل مية هني مكوس كميت معها كل مية هرية كل مية وحها تيرات إن سأكر يا إيرون يقار كلو إلى ميت هاي وعشرة دو كلو دعاف ما تقبل أنا وده نافع ندين ولعاف ما تقبل دكار بدو ما نافع ونسكرن نرجيد كلي وده كانوا حن دوران لا ورسبد البين وباه أنا يا وعذاي بس كل مين مود الدكتور ورنا إسكوما سكنا بركاوا كل مية هرية والله عرضت اللوس وقليو تانو إنا كيد بعد يتوجو تانا كبعين كيد كلون عرضت اللوس وقليو كينا كبا كلون طي واحد ما سلبي كحرين ووالين ويندلين ويلوغلين ويدبرلين هلا يا من تحت ويا إنا وشيران صدق كيلومتر ألف كيلومتر تدرس كان لعك تو قيمين هي وحلا يقف كان بلاد كوم هاد نغني له وما ما هاد نغه هلا كم حنا قوم هاد نغيرهم تي حاجة دي ذا أيام أمهاتنا قيا وإلى سو مرتين ظروفه أدو أدق وداوع بدن له حاله ذا بدن أنا كتير إلى سو دبالتي أيام كانوا أمهاتنا قيا على أد بدو ما سنتي وأيو أنا جي يدوم بكرن هنا وحي أنو فنتي ده دبعتوين كبدن إلى سو مرتين ku saabsan dhaawac jirkayga gaaray ka aad baa ma santay markii hore mar labaad ka waxaan halkaan uga maadnaqayaysna Abdi Umar Suudaani oo aan halkaan adduu dhigaysanayaa adiga kalmaan halka ka salaamayo oo runtii isaguna aan mahad badan u hayo الحمد لله رب العالمين إلهي باور تكينا عافماتك لكسي الدروف تنين ما كنت شروي سغا كووها إنان عافمات هلو أما أن دوه هلو إن أدبان ألكن وقامات نغايا أنو سلام يا إساقنا وايو دروف تان كنت شروي مركا وحيي تري دكتر بوي جيي الحمد لله رب العالمين ونكسو عافماتي وانا قد إما كهدليا عافماتك قبا لكن حالة دلمان تكون شريعة حالة دلمان تها كون شريعة أو إيجي رختك يعني وكل الدوناي سد أوجد من لا يادو ما تسي هاي عبد عمر السوداني أنت هذي عن كتقة أنا هو رنتي سد ما قاعد أنا كل ولا قرن يا أحباب على بورصة ده مركي أقول لك أسألك رختك أنا هلاي ضد كيلة ظروف تها qofku haduu xaalad soo ku jir jiray xaalad kala galo waxa waajiba inuu wuxuu qaban karo ku la mid ka ahaayo oo ka yimi ay isku duruf tahayeen wuxuu asagu bacnaa oo chance helay inuu wuxuu tari karo taro ayaa waajiba runtii alxamdulillaah rabbil caalamiin waan isku dayay fikirkaana laha oo la yimi kulan rag badan oo aan naawo ila qabteen waxa sameeyay urur la yiraahdo Badbaado Foundation oo waxaan ugu talagalay sidii aan ugu caawin lahaa dadkii aan isku xanuunka iyo isku dhibaatada ahayn badana anigu aan chance helay ilaahayna isii takalay ninkaas oo sabab u ahaa in aan bal xasuusto oo aan u sameeyo urur bal inaan wax u gaarsiin karo wax kasta haatay waxaan qaban karo waana sameeyay waana ku guuleystay waxaan ninkii ugu horeeyay u sameeyay ka war hayay dadkii oo ka tagay ay isku durftaayeen wax taray baan aha waxaan sameeyay waxaan taray afar jeer baan wax soo diray mar waxaan soo diray gacruutada dhir baan soo diray nimankii naafada ahaayeen deesku mid ka ahayn laba jeer lacag baan u qaybiyay ila burco oo kaasha kulli meelahan la iska daawado ayay ku jiraan sooyaal baan laga wada helay kulli sooyaal ba haysa dadka aan u qaybinayeen wax siinay maande garan waayeen inaan deecid kala siiyo laakiin sidoo waxaan dareensanahay anuga duruufta aanu ku dhamaareen waayo way haysto anuga duruuftii daaniga haysan jirtay sidaa wadeed baan u sameeyay in kuwi ilaahay intii dhimatay intii soo badbaaday ee naafada ah kuwi mas'uulka u ahaa يحق هذين ده أي وحسيان ما
waaba waxay siiyaane kulaysan ka warhayno ee SNM kalaaba qortayno iyagu waba leeyo waba leeyri ma jiraan halayaa dadkan u geeyay waa dadka ugu itaalka daran guriyahooda ugu geeyay silsilad bay ku xiran yihiin way waalayeen way dhalayeen way lugalayeen way dhabar layeen labada jeeran lacagtu qaybiyeba labadaba dadkan qaybiyo dadka ugu jilicsan weeyaan ugu itaalka daran halayaa madaxtooyada inay u jiraan 3 km 4 km dadkan lacagtu qaybinaya ku jiraan aanu qaybinay aan waxa markaa isweydiin leh aan aniga qofa ayaan sanan uu aaminsanade wax tari kara ayaan day wax taray intay doonto taa leegata waxan taray kulli waxa day cajib in qofku isku dayo uu horti aw ilaado qiimo garas haddu doono wax doona laakiin inuu isku dayo inuu day xasuusan yahay in ay day baahiyin nima kuno yihiin nimankii laakiin kuwi ilaahay u soo reebay maanta madaxweynayaasha iyo wasiirada meel gooda ka ah wadanka deema nool ee yaqaan ee waliba joogay waxa uu taraandaayo inuu ognadeeyay xaaladda weyn ka warhayna deeyo waxyaabaha idee sameynayaan marka waxaan leeyahay nimanka runtii waxa la yidhi islaam baa inakeedu curadintayo markaasa iyadu ooyeysay islaamka la aragto shoo inakeedu kabka luntay bas intii wax xikmad wallahi curadadii loo soo geliyo tan inakeedu baa dhintay ugu tan ka baa inakeedu kaluntay curadadii loo soo geliyo kaygina kaba ka luntay waa xigmad ama ka waxaan uga jeedaa ururkii aan sameeyey saasan dadka wax ku siin jiray dhibaatada kulmiye sameeyeed ee halkan baa aynu ognahay taagin aynu ka wada warhayno ayaa saameysay ani waxaan uga jeedaa kabtaas halkaas ugu maamayayo taasaa saameysoo dhibaatada dee kulli halkan ka taagnay dee ayaa ururkii yaraa aan sameeyeyna saameysayo kala qaybinta iyo kala qoqobka dee maantaba aynu arkayna ku jiro dalku ayaa meel walba gaadhay ta halkan joogta adduunyada meel kasta joogaana way gaadhay markaa dhibaatadaas kaana ayaa ururkiina aanu sameeyey dadkan wax u qaban jirina dhibaatadaas ay gaadhsiiyeen ayaa sabab u ah wuu xirmay laakiinse waxaan rajaynayaa un ilaahayna ka baryayaa in kontan habeen baa inoo hadhay in insha allah bidmi illaahi kariim isbedel ilaahay waxaan ka baryaynaa ka duwan kan maanta jooga in ilaahay keeno ummaddii jilaasanayd ay kuwaan hadalayo qaar malaayiin oo ka badan oo joogaba oo baahi haysaba ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay kutan ka casho marka aynu dowladda timaada ilaahay keena xisbiga isbedel doonka la yidhaahdo ama rajada shacabka inuu iyaga iyo cid kasta iyo dalka iyo dadkaba inuu wax u qaban doono iyaga laftooda ay heli doonaan wixii ay xaq u lahaayeen ayo maanta way baahan yihiin waa nin jilicsan ka ordaya wuu ordayaa laakiinse kuwa jilicsanee way ka baahid badan yihiin kuwa kale dee waa aniga way ka baahid badan yihiin iyada cid walba markaa waxaan odhan lahaa aynu sugna isbedel baa imanaya xisbigaas baa ilaaha iidankii dalka qabanaya intaa hala dulqaato ayaan odhan lahaa oo hala dulqaato mid kale oo sheegaya kuwa imkaan la hadlaya wixii dee miyirka ayaa dee jiifa waalin mooyeen waxa kale ee in socon karaya inuu iyo qaar kaloo ila mid ahayo sidoo kaloo dee caafimaad qaba anugu wada naafaan hadeen waa caafimaad qaba dee qaar badan maa naafa oon isgaranna raggii dee kolley wadankan waxaan idin odhan lahaa war isbedel baynu u baahanaya waa u codeeya oo dee ku jiri mayna waynu aragnaa kuwii hore waynu soo aragnay xisbigii horeyo kuwii waliba magacayna la sheeginayay warajadaa ummaddu isugu timiyoo waxaan odhan lahaa u codeeya oo codkiina siiya xisbigaa rajada codkiina siiya waxaan aaminsanahay inuu isbedel weyne dhici doono dalka iyo dadkaba iyo idinkaba inuu isbedel weyn dalku dareemi doono waxaan aaminsanahay ilaahay hadduu inaga kaxeeyo kulmiye in dadkan walaalaaha isku qalbiyo isquluubta ahaa ilaahay qalbigiiyo quluubtooda isku soo celinayo rajo wanaagsan waa idin filaya ilaahay idankii idinkoo iswada dhunkanayo isu ayaa insha allah bidmillaahi kariim iman doonta waanay soo noqonaysaa niyad jabina lagama quusto rajada way soo noqonaysaa
أرخم بقى ونكسن كل مية هري كل مية هني مكوس كميت معها كل مية هري كل مية وحها ترى أناكو مر كان أساسي أوركا كل مية هروها أي أوركا بقى أساسا أسمي مر كا إسكوميت معها كل مية هن بكل معلي ما نم ورنا إسكوما سايكنا أبي إسكول مين المودي دكتور ورنا إسكوما سايكنا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود ياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121